بسم الله الرحمن الرحيم كل وناكسن قضبضو قمهم سن ورركة صومالي دي عالم كوحاكم دا في الله صومالية او كور تمد دلب كغييمي دولد مريكان كه مدحوين فرماج وحو الدفاعي ديجي سدلك تركيغ رجب دي بردوغاني دلب كاس وحو كساب سنة لبرجبين تقل مدوكا سعوتا دور الشدي او ستو سلوكو دقلي يشرقوال كريس الوسارة حسن علي قير سومليغي ايا هدهير قلكي سموغضا guddiga maamulka sameynta galmudugna waxay shaaciyeen in xulista baarlamaanka bilaabatay beelo badan laga qanciyay wax tabashadoodii xilli beesha saacad ee uu ka dhashay axmed ducaale geel xaaf ay diiday in ay aqoonsan doonto wixii dhuso mareeb lagu soo dhidbo madaxweynaha puntland saciid abdullahi dani oo mid ka mid ah oo wadamada ugu qaniisan qaarada yurub balanqaad cajiib ka helay koox burcad nooc cusub dhac u geysanaysay oo magaalada Muqdisho lagu qabtay iyo taariikh aysan filayn oo qabsatay qodob culus ayuu hor dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Filish gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madax bannaan ee Soomaaliya Xaliima Yare iyo kulankii dhaxmaray labada gudoomiye oo faahfaahin laga helay fashilka amni ee dawladda ka haysta qaraxyada markasta ku soo laabtay magaalada Muqdisho waa la ogaaday cid fududeysa qodobka dibadda ugu muhiimsanna waxa uu yahay madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy oo hadda wajahaya maxkamad taas oo la leeyahay fadeexad musuqmaasuq intii xukunka uu hayay ayuu hadda wajahaya u diyaar garoobay qodobadaas faahfaahsan haddii Ilaahay raali ka noqdo taariikhdu waxay ku beegan tahay 9ka bisha 1aad ee Janaayo 2020ka waana maalin qamisa warkii oo fitsan dawladda Soomaaliya ayaa warar la helay waxay sheegayaan in diidid dalab ka yimid dawladda Mareykanka oo ku aadanay in booska Turkiga lagu bedelo dhinaca Mareykanka saraakiilka socotay taliska qaarada Afrika ee Mareykanka u qabilsan Africom magacooda loo soo beeqamiyo ayaa dhawaan kulan magaalada Muqdisho waxay kula yeesheen masuuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya waxaana ay u soo jeedeen in saldhigga ballaaran ee Turkiga ka hirgeliyeen deegaanka Jasiira mid ka baaxad weyn ay dhisi doonaan waxa USA ay sheegeen in sanado kooban ay Soomaaliya u dhiseyso askar hanta awoodda dalka oo quwadoodana muuqato balse danta ay ka leeyihiin ayaa ka ballaarnayd waana in Mareykanka uu soo hunguriyay shidaalka Soomaaliya sida la sheegay badka uu ku fadhiyo masjidka isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho ayaa hore loogu sheegay in shidaal uu ku jiro oo dhulka masjidka uu ku yaala ah taas oo dawladdu ay ka diiday dalabka USA ee Turkiga booskooda in lagu bedelo ah Raysal Wasaare Xasan Cali Qirre ayaa laba bil ka hor saraakiil ka socotay taliska Africom ee Mareykanka waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Xamar markii ay yimaadeen balse waxaa qorshahaas ganabka ku dhuftay madaxweyne Farmaajo sida warar hoose ay sheegayaan hoggaamiyaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa bishii Agoosto ee sanadkii hore 2019 waxa uu iska celiyay jinsiyadii labaad ee Mareykanka uu ka haystay kaas oo muddo 4 sano ku dhow uu Mareykanka deganaa waxaana la leeyahay Turkiga ayaa jinsiyadda labaad ee madaxweyne Farmaajo beddelka tii Mareykanka ka helay ma cadda sida uu ka yeeli doono Mareykanka diidmada qayaxan ee xukuumadda Muqdisho ay kala hortimid damciisa Turkiga in laga gacan bixiyo awoodda ay ku yeesheen Soomaaliya kadibna uu helo shidaalka Soomaaliya dhulkeeda lagu tuhmay si farsamaysan isagoo u qaadanaya madaxweyne Erdogan iyo madaxweyne Farmaajo ayaa xiriirkooda uu qoto dheeraaday wixii ka dambeeyay dawladda bishii Febraayo la soo doortay 2017-kii galaangalka waa uu muuqday dhanka Turkiga marka la eego hase ahaatee waxaa la leeyahay Turkiga saameyntooda waa ay ballaaratay 9kii sano ee la soo dhaafay oo ay Soomaaliya ku sugnayeen qaybaha hore ayaa daawanaysan warbaahinta wararka maanta madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa qaabilay safiirka Finland u jooga Soomaaliya Erik Lundbeck waxaana wafdi la socday safiirka ay magaalada Garoway kula kulmeen madaxweyne Saciid Dani waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee Soomaaliya gaar ahaan Puntland iyo mashruucyada horumarineed ee dawladda Finland ay ka taageerayso sida arrimaha waxbarashada caafimaadka iyo dhalinyarada madaxweyne Dani ayaa uga mahadceliyay dawladda Finland mashruucyada horumarineed ayaa ka fulinaysa qayb ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan deegaanada Puntland isagoo ugu baaqay in la sii laba jibaaro safiirka Finland ee Soomaaliya Erik Lundbeck ayaa ku amaanay
sida ay shacabka iyo maamulka Puntland horumarka ugu talaabsadeen gaar ahaan dhinacyada amniga iyo horumarka wuxuuna ballan qaaday in dawladdiisu ay xoojin doonto taageerada ay siiso Soomaaliya gaar ahaan Puntland xukuumadda Helsinki ayaa ka mid ah kuwa barwaaqo sooranka ah ee dalalka Scandinavianka la isku yiraahdo waxaana uu sheegay in Puntland ay hadda qaaday tallaabooyin muuqda sidaas la ajligeen ay rajo ka qabaan in la sii laba jibaaro markana magaalada Luusamare wararka naga soo gaaray magaalada Luusamare ayaa waxay sheegayaan in halkaas ay ka bilaabatay xildhibaanada labaad ee baarlamaanka galmudug ka mid noqonaya kuwaas oo xulitaankooda muddo hakad uu ku jiray gudiga farsamada maamulka sameynta galmudug ee dawladdu hor u magacowday ayaa waxay ku dhawaaqeen saacad ka hor in xal laga gaaray cabasho ay qabeen beelaha qaar gudoomiyaha gudigaas Cabdinaasir Geel Cilmi ayaa saxaafadda ugu sheegay magaalada Dhuusamare Boston ka xariiqay in dawladda dhexe ay xal mastuur iyo waliba xaaje helid intuba ayaa ku dhameysay beelo saluug qabay waxa uu gudoomiye Geel sheegay in ay wixii ka dambeeyay hadda gudagelayaan suxulista xildhibaanada baarlamaanka galmudug ka mid noqonaya beelaha ayaa wax tabashada ay qabeen waxa uu sheegay gudoomiyuhu in ay ku qanceen sida looga xalliyay sadbursi ay sheegeen markii hore in lagu sameeyana hadda laga gudbay balse hadda ay ku qanacsan yihiin hawsha socota Cabdinaasir Geelle ayaa shaaciyay in dib u dhac doorashada iyo habraaci la soo saaray ay ka xun yihiin maadaama sidaasna ay ku timid buu yiri xalinta beelaha inta lagu mashquulsanaa oo waqtigii lagu talagalay doorashada iyo jadwalada ay soo saareen ay ishareer mareen haddase ay shaqada dardar ku socon doonto Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ayaa wali ku sugan magaalada Dhuusamareeb waxaana geed dheer iyo mid gaaban uu u fuulay hirgelinta damaciisa galmudug taas oo ilaa hadda siday wax u socdaan ay tahay falsafadii uu isaga dejiyay Axmed Cabdi Kaari Qorqor ayaana dawladdu ay gacan adag ku taageeraysa sidii uu madaxweynaha galmudug ugu soo bixi lahaa isaga xilli isaguna uu sandab yarshideen Cabdiraxmaan Odawaayo waliba Kamaal Guutaale oo dhankooda isku dhinaca dhinaca kale beesha saacad ee uu ka dhashay Axmed Ducaale Geelaxaab waxay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin wax waliba oo ka yimaada dhinaca doorashada dawladda iyo gudigaas ay qaabilsan tahay ee maamulka loogu dhisayay galmudug haddana Dhuusamareeb lagu dhidbayo waa hagaag wararka maanta ayaa dowladda socotaan hadii jeer waxa ay kooxaha dawladda ka soo horjeeda ee al shabaab qaraxyo aad u culus ka fuliyaan qayb ka mid ah magaalada Muqdisho oo shacabka Soomaaliyeed waxyeelo ay ka soo gaarto waxa dadku ay inta badan ku jahwareersan yihiin sababta ay ciidamada amniga ay u sugi laayeen caasimadda taasi oo lagu micneeyay shakhsiyaadka labada shaar wata ee dawladda iyo shabaabkaba u dhaxeeya sababta ugu weyn waxay tahay hay'adaha amniga oo laga dhigay mid ay ku dhex jiraan siyaasadda isla markaana curashada dawladda madaxweyne Farmaajo waxa ay lumisay kala xadeynta sida la sheegay hay'adaha amniga iyo waliba hay'adaha kale ee hay'adda fulinta hoos yimaada ee dhanka shaqooyinka caadiga ah taliyihii la keenaba waxa uu ku yimaadaa baliir rabitaan gaar ah iyadoo madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha uu soo xusho hadda tusaale ahaan Fahd Yasiin ayaa la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu rabitaankiisa ku yimid taas oo dadka arrimaha amniga falanqeeya ay sheegaan in uu san ahayn shakhsi arrimaha muqaabaraadka ama amniga si fiican u yaqaana Niisa Kasoke taliska booliska ayaa ku dhex milmay siyaasadda oo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar rabitaanka madaxweynaha ayuu ku yimi oo dhanka abti ahaan ayuu ugu aadan yahay madaxweynaha waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin sidaas oo kale dhaqaalaha lagu bixiyo sugida amniga oo aad u badan ayaa jaan goynta iyo sugida nabadgelyada waxa ay kala tahay kaaf iyo kala dheeri qubaradu waxay sheegeen in dawladda ilaa ay daacad ka noqonayso isla markaana dagaalka lala galayaa shabaab iyo waliba saraakiishan shabaabka la shaqeeya ay dhinac uga soo wada jeesan ay sii socon doonto sida ay qubaradu sheegeen arrimahaasi dawladda madaxweyne Farmaajo hoggaamiye ayaa dhowr mar waxay sheegtay inay gacan bir ku qaban doonto cid waliba oo loo arko inay argagixisada taageero u tahay ama caawinayso si ay nabadgelyo xumo uga sameeyaan magaalada Muqdisho waa hagaag qaybaha dambe ayaan markan ku sii siqina
ciidamada amniga Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari la dhacay maalmo ka hor iyo alaab kale oo burcad hubaysan ay si ajiib ah inta ugu dhaceen meesha gaariga uu yeelay iyo alaabta kale ba hore u qaatay hay'adaha amniga dawladda ayaa ku raad joogay maalmihii dambe kooxdaas waxana ay soo qabteen sida la sheegay nin kamid ah kooxda burcada ahayd oo gaari garaashka ay u dhaceen oo ku yeelay degmada Waabari isaga oo wata ninka la qaatay waxa uu sheegay sargaal ka tirsan ciidamada dawladda inay ku guuleysteen soo qabashada burcadaas mid kamid isla markaana gaarigii la xaday hadda ciidamada amniga gacanta ku hayaan howlgal laga sameeyay degmada Kaxda ayna ka qayb qaateen masuuliyiinta maamulka degmadaas ayaana la sheegay in lagu guuleystay soo qabashada ninkaas burcada kamid ka ahaa iyo gaariga uu watay oo ahaa gaariga garaashka laga la baxay iyadoona markii dambe ciidamada booliska Soomaaliya lagu wareejiyay ninkaas burcada kamid ahaa waxaa sidaas oo kale ciidamada dawladda federaalka ay ku raad joogan baaliyay shakhsiyaad kale oo la rumaysan yahay in ay ku lug lahaayeen weerarka garaashka loogu dhacay magaalada Xamar ee caasimadda Soomaaliya maalmahan waxa ku soo laba jibaarmay shakhsiyaad la sheegay in ay waayahan dambe bilaabeen dhac nooc cusub ah inay ka fuliyaan xarumaha iyo waliba guriyaha loo arki karo in ay qalab muhiim ah yeelan dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa dhanka amaanka waxa uu kala hadlay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka madax banaan ee Soomaaliya Xaliim Ismaaciil Ibraahim Xaliim Yarey waxa uu sheegay in ay ku dadaalayaan ilaa xad sidii loo heli lahaa qorshooyinka nabadgelyada lagu sugayo oo ay dawladdu xil iska saareyso doorasho qof iyo cod ah hadii ay dhacayso ama hadii doorasho tii hore oo kale ka dhacayso inay amaanka ka shaqeyntiisa ku dadaalaan xarunta gudiga doorashooyinka madaxa banaan ee Soomaaliya ayaa kulanka uu ku dhexmaray Xaliim Yarey iyo Cumar Filish waxaana ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir uu hor dhigay gudiga doorashooyinka madaxa banaan ka hor doorashada 2022 in la cadeeyo maqaamka caasimadda ee Xamar ay ku yeelanayso matalad ahaan hay'adaha dawladda Xaliim Yarey oo arintaas ka jawaabaysay waxay sheegtay in wasaaradda dastuurka looga baahan yahay in arrimaha sicad ay u soo banigto doorka gobolka Banaadir uu ku yeelanayo hay'adaha kale ee dawladda Soomaaliya balse ay muhiimadu tahay ka wada shaqeynta labada gudi sidii loo heli lahaa sugidda amniga magaalada Muqdisho markana qodobka ugu dambeeyay dhanka dibadda ayaan eegayna madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa ka soo muuqday maxkamad saacad ka hor kaas oo ilaa bishii Oktoobar sanadkii hore ay maxkamadda dhageysigiisa waday magaalada Paris maxkamadda ku taala ayaa arbacadii shalay la hor keenay lana dhageystay 22-kii ilaa 5-tii Oktoobar sida la sheegay oo kiis gal dacwadeed laga furay musuq uu sameeyay intii xukunka uu hayay sanadkii 2007-dii oo madaxweynaha waddankaas uu soo ahaa waxaana Nicolas Sarkozy lagu eedeeyay in xatooyo xoolo dadweyne in uu sameeyay 46 sano jirkan Sarkozy ayaa 2007-dii ilaa 2012-kii ahaa madaxweynaha waddanka Faransiiska waxaana uu racfaan ka qaatay sida la sheegay xukun kol hore lagu riday iyadoona maxkamadda inay go'aan ka gaarto la filayo musuqaas lagu soo eedeeyay Nicolas Sarkozy gudaha daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa wararka Soomaalida iyo caalamka inta aan wararkan oo kale dib isku arki doono amaana Allah.